kulankan oo ahaa mid dhiirigelin iyo mahadcelin loogu muujinayay xildhibaan Yuusuf Xayle oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Arday, waalidiin, wax garad, haween iyo dhalinyaro ayaa ka soo qayb galay kulanka, waxaana lagu bogaadiyay wax qabadka xildhibaanka muddadii kursiga uu ku matalay beeshiisa. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay madasha ayaa qiray in wax badan uu ka qabtay baahiyaha ay qabeen dadka uu ku matalo kursiga, sida waxbarashada iyo aasaasiyaadka kale ee dhanka nolosha ay u baahan yihiin bini'aadanka. Waxaana xildhibaanka uu aasaasay sanadkii 2013 jimciyadda Suhayda oo ah goob caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ay wax ku bartaan. Anigu waxaan ka mid ahay waalidka ardada dibadda loo qaaday ee dhammaysatay dugsiyada sare ee jaamacadaha dibadda loogu qaaday ayaan ka mid ahay. Waxaan ilaa heerka koowaad dugsiga waana wiil aabbahay jira halka jaamacadda la yiraaho dowladda la yiraaho Bangladesh oo uu qaaday ilaa iyo waxbarashadiisii koowaad ilaa iyo hadda jaamacadda Bangladesh ku maqan yahay. Waxaa gacanta ku hayay kafaalo qaaday ka bixihayay meel kasta waxa u baahan yahay xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale. Waxaan u malaynayaa caawa waxaan u malaynayaa xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ka shaqaynta shuruucda qaranka wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliya. Hadday tahay korjoogteynta iyo ilaalinta habka iyo qaabka ay dowladnimadu u shaqaynayso waa hay-adda fulinteene wuxuu kala mid yahay xubnaha golaha shacabiga Soomaaliya. Laba waxyaalood baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan markhaatigayga ku darayaa markhaatigii kunkii caruurta ah oo halkan laynaga tusay ay u mahadcelinayeen oo ka markhaati kacayeen acmaasha jaliilka ah uu horfiiqa iyo horseedka uu ka ahaa xildhibaan Xayle. Waxaan u imaanaynay qabaailka Soomaalida oo ishaysta annagoo odayaala waa ka ergeynaynay dhiiggoodaan ku hagooganaynay. Waxaan lahayn waxaan ka kaca 200 qof 300 qof ka kaca oo dib u nabda waa nala aqbalayay. Ergadii erge la mida waxaan guriga iyo raaska xildhibaan Xayle weydiisanaynaa inay xildhibaan Xayle nooga kacaan annaga. Ugu dambeyntii aasaasaha jimciyadda Suhayda oo ay wax ku bartaan caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo gabagabadii munaasabadda hadalka qaatay ayaa sheegay in isbeddel wanaagsan uu ka sameeyey intii uu kursiga joogay, isla markaasina uu caqabado badan kala kulmay intii waxqabadka uu u muujinayay bulshadiisa. Waxyaabaha aan kala kulmay shaqadan waxaa ka mid ah oo xanuunkeeda mar walba igu soo celiso, jaamacadda Suudaan Afriiqiya Caalamiya waxaan ka helay 15 arday oo minxa ah. Wiil aan abti u nahay oo reerka ka mid ah laakiin hooyadiis nagu dhowdahay ayaan u helnay kuliyatu shareeca Wakhaynuun. Abtigiis ayaa ii yimiday isagoo yiri wiilka ma wadaysid, sababaan iray wuxuu ugu yiray waa inaad afgarataa. Wiilkan waxaan iray jaamacaddu waa loo helay, jaamacaddu waa loo helay, fiisina waa loogu dhuftay, wax walbana waa soo mariyay, maxaan kugu afgartaa? Maya waxaan wuxuu yiri in lays afgartaa ka horeyso, baasaboorkii gurigeyga ayuu yaallaa, ardaydii Suudaan aadana sanadkan ayay qalin jabinaysaa. Waxaan ku iray fahamsii, wuxuu yiri waxbaad ku cunaysaa, waxaa ku cunaysa ilaa wax iga siisa ayaan u baahana. Waa waxyaabaha aan uurkayga ka go'in. Waxaan yidhi waa ku afgaranayaa maxaa u baahan tahay, wax yaraan u malaynayay. Ilaa 200 ilaa 100 waxaan islaa odagan waa ku tagaa, 2000 kaa rabaa, 2000 ma hayaa. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan saacad walba iyo waqti walba idiin shaqeeyo, idinkuuna shaqeeyo si Ilaahay dartii ah
iyo ikhlaas ay ku jirto waxaan leeyahay walaalayaalo ana idin ka aqaan cidan anaana waxay rabaan idin ka aqaan meeshii u socdaan ana idin ka aqaan meesha wadaan ana idin ka aqaan حسن كافي عاجي محمد شبيلة تي في مقدشو بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوبتا داد كان أكاونكا كولا هين بانكيك بريمير وآي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا جانع سيادة كلا دوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادة عافماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.